فارق انا haddii aadan aqrin ciwaanka sheekadeeda balse aad la qabsatay muqaalka durbadiiba waxa ku sawirmaya xaqeeb wax ka dhacaan xaqo qarax ka dhacay balse sheekadu waa inad doontahay laakiin waxaan ka sheekeynaynaa musibadii bil ka hor ka dhacday maanta oo kale isgoyska soobey magaalada muqdisho iyo qaraxyadii waaweynaa ee labada ahaa ee galaaftay nolosha dad badan iyo hanti badan ay ku burburtay waxay ahayd xaalad xanuun badan marka dib loo milicsado mahadhooyinkii ay reebeen qaraxyadii ka dhacay Zoobe 29kii bishii tagtay ee October 2022 naf iimaal oo kamid ah nimcooyinka Alle uu ku galaday aadanaha ayaa lagu waayay qaraxyadan oo wali ay muuqanayaan haraadiga burburkii ka dhashay kani waa Cabdullaahi Maxamed Nuur waxa uu miis lagu iibiyay cabitaanka ku leeyahay wadada loo maro wasaaradda waxbarashada markii uu dhacay qaraxa koowaad waxa uu ku sugnaa goobta uu ku iibiyay cabitaanka balse qaraxii labaad ayaa baabiyay gabi ahaanba miiskii yaraa ee uu ka raadin jiray masruufka qoyskiisa xilligii wax dhacayeen aniga shaqan hayay Soomaali faamina shaqan hayay waxaan ka war helay wiilba meesha goob xoogaa waxay xamaasad badan ahayd waa mashquulkeeda badnaa hadna xilli kale loo ahaa dadka maarta ee cabitaanka waa ka iminaynay meel dadaa dhoobnaa ilaa markii dadka anoo wax ka gadaayo qaraxii koowaad dhacay markii qarax joogta ay yartay aniga alxamdulillaah miisaan saarnaa waa ka soo degay gadaalan u baxay farmashiyan ku cararnay farmashiyan gargaar aniga yarkay saaxiibkay oo kaba gadaa waxaan is dhahnay niyo meesha aan ka cararno dhibka intu san iimaanin ilaa markii anoo kala orodnay anoo orday oo luuqa aan galay oo alaab rabo inaan soo xareeyo aan rabo ilbaabka aan soo furay aan rabo inaan meesha alaab aan ku xareeyo ilaa markii anoo luuqa aan ka soo baxay mis oo soo socda waxaan ka war helay jug labaad markii qarax saas u yeelay luuq kama soo bixin markani luuq kama soo bixin alxamdulillaah meeshii ilaahay uu keysiyay kadib meeshii markii aan ka soo baxay waxaan arkay miiskii oo ibra alaabtii meesha daasan kuu kale saaxiibadee oo meeshan dhinaca gaaran eegiyaan u orday aan dhinaca ka qaaday alxamdulillaah oo kale sariflaa oo kasamarkayga ahaa oo biigacbaay lugu ka jabneed kadib waxaa la yiri waa dhintay yar kale oo masaxay ila meesha ku dhintay saaxiibkaygu ahaa asmiisan kortagay waa dhintay marka waxaan isiray ninkan dhintay lama qaadi karo siya marka aan dad aan ku qaaday kadib waa iska soo laabtay askara imid ay timid waxay tiri meesha ka qabey markaas waxa uu ku yiri dadka meesha waxaan aniga ahay maaneeno way soo wacayna miiskan ka badan meesha la haddana waxaan soo wacayna waxa marka dadka qasaaraha soo gaaray waa dhib badan yihiin anad waxaan miiskan alaabtan waxaan ku soo qaaday diinaan ku soo qaaday qandal waa tagay waa la damiintay alaabtan ku soo qaaday alaabtan kala turmiisa karan ay qof gabar islaan oo qaraabo ana aa u tagay waxa yiri alaabta burburtay bal ogow si alaabta igu soo siisay inta ka dhimanna waa kulay makiinadihii iyo marka ana soo gatay waka marka inta meeshii ugu burburtay hantideeda waxay taqaysaa adiga waa 600 meelas waay mar dadkii gurmadka noo sheegan ilaa hadda wax noo imaado midna maan akin marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxyadii Soobe waxaa jira hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo ku burburtay qaraxyadaasi suuqa sarifka Soobe waxa uu ka mid yahay meelaha ay gaareen qasaaraha lixaada leh mid ka mid ah ganacsatada sarifka ayaa ka waramaya qasaaraha gaaray waxa adarqaalay waa daartad aan ka hadlayo qolkaan aan ku jirin ba ka badbaaday wixii xagga ka ah ama dusha sare ha noqoto ama dhanka iga ah qaybta bidixda hadda iga jirta ha noqotee bataata ma burburtay qolkaan laakiin ragii ku jiray alxamdulillaah wax yar soo gaalgaalay firir aniga laftigeygu irdan fadhiyey meeshaan hadda inkaa la irdeedan fadhiyey meesha lagu baabay saaxiibo badan oo yaani aanu maaragtay ma laga hadli karo macna khasaaraha iyo burburka iyo nimid naf iyo mid maal minna ma hadal macna wax aad weyn weyn waxay ahaayeen carwooyin waxay ahaayeen agency waxay ahaayeen meel caafimaadka oo kiyaalay wax lagu fiirsho waxay ahaayeen hotel la jiifsado qaybaha sarsare intaasi ahaayeen dad buu ku dubay maya maya been inaan sheego hadda ma rabo laakiin anaga hadda rag neno khasaaraha macnaha sarifka markii la yiraahdo hanti ahaan la yiraahdo dadka dhaawacay soo gaaray iyo garaafooyin iyo geeriye iyo waxaas iska jireen laakiin inta badan sanduuqdii banaanka taallay wixii ku jiray iyo dadkii haystay oo ku ganacsan labaduba hawaday ka baxeen bil kadib weli Zoobe waxaa ka muuqanaya raadadkii ay reebeen qaraxyadii labada ahaa ee ka dhacay isgoyskan 29kii October 2022 bishii tagtay marka Zoobe qaraxyo ay ka dhacaan iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho waxaa lagu waayaa
dad bulshada dhaxdooda qaali ku aha sidoo kale waxa burburta hanti ay lahaayeen dad shacab ah kuwaasi oo laga yaabo in aysan haysan wax kale oo noloshooda bedel u noqon kara ilaa hadda ganacsatada qaar kood oo aan la hadalna waxa ay sheegeen in aysan jirin wax gurmad oo soo gaaray hantidoodina ay burburtay balse bedel qeyr qaba ay sugayaan xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv اسجويس كصوب مقدشو مباراة المنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال استاديها لوسيل عيارها كوب كقرمادة كبدا عكتا ديوكا حدنا قول كلات كعيرتيغا عبد الهاني بايسو ديارينا والله لاغي فرصة قولات شاي كبير شاي كبير كلاسع عيارها كوب كديوكا ادالك قدر انترنت كحوارها لشركة دا سمتل اديغو استعمالي حل ابر لبا سمتل عالمي